marka u horeysa haddana wa soo dhawow waxaan kugu aqbalaynayaa in maanta aad wasaaradda joornaltaad soo kaxaysatay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in saraakiisha ugu badnaa ee maanta wasaaradda waxbarashadu inay hadda u badan yihiin. Haddaad adigu magacowdayna aqbalyo, haddaad adiga kaa horeeyeyna ciddii magacowday baan aqbalaynayaa. Taasi waa taa intaanu su-aasha weydiinin 17kii March waxaa ku yeedhay guddiga joogtada ah, waxaad ku soo jawaabtay warqadan. Warqadanna waxay u qornayd sida inta u dambaysa maan raacaya. Haddaba maadaama aan wasiir ahaan si toos ah u hoos taga, waa jira madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan ka codsanayaa inaad eegmadiina noo soo marisaan madaxweynaha. Qodobka 3-aad ee dastuurka, farqadii 3-aad iyo 5-aad, waxay sheegayaan in golaha wakiiladu awood u leeyahay inay gol ahaan kugu yeedhaan, guddi hoosad ahaan ay kugu yeedhaan. Wadar wasti markaad leedahay ogolaanshiyaha ii soo mara madaxweynaha meeda dastuurka aqrisan, warqada qasiradiin baad ku soo qortay raaligelin ma ka bixinaysaa maadaama aad dastuurtimid aad samaysay. Taasi waa inoo dhaco su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa in ka badan 200 oo macalimiin ilaa 220 inay ahaayeen maafilaya ayaa waxaa golaha wakiilada iyo guddida arrimaha bulshada ay u yimaadeen. Waxay sheegeen 200 ee macalimiin inay ahaayeen macalimiin loo tababaray qaranka oo kuliyadda tababarka macalimiinta ku jiray muddo 2 sano ah oo qaranku tacabgeliyey. Waxaynu garan karaynaa marka 200 oo macalimiin kuliyadda tababarka macalimiinta loo geliyay inay qaranka u shaqeeyaan, maalintii ay dhammaysteen subax saxda madana wasiir shaqana umaa kuma qaadin sida iyagu noo sheegeen, waxnana ilaa hadda looma sheegin. Miisaaniyadda qarankana waxaa kugu jirta 300 oo macalimiin. Weliba anigu si gaar ah waxaan ku weydiiyey macalimiinta, waxaan ku wuriyay haddii tuulo laydin jiro iyo haddii degmo laydin jiro iyo haddii magaalo weyn laydin jiro ma ka shaqaynaysaan. Waxay ballan qaadeen in xitaa haddii miyi laga shaqaalaysiinayo inay shaqo taga yahay. Wadana wasiir, 200 ee macalimiin maadaama ay yihiin wax qaran kusoo tacay oo 2 sano lagu tagay, miyaanay xaq u lahayn in 300 ee macalimiin ee miisaaniyadda kugu jira ee ilaa iyo imika aadan qorin inaad iyaga priority-ga siiso, ma siinaysaa iyaga priority-ga? Sax, waa su-aasha. Guddigaa kuu yeedhay haa, guddigu yeedhaya qodobka 3-aad faqradii 7-aad waxay sheegaysaa in loo yeedhi karo, laakiin sideed igu yeedhaysaa ma saxaafaddaad ii soo marinaysaa? Waxaan arkayay 2 xildhibaan oo macalimiintaad caweynaysa intay shir jaraa'in la qabteen leh. Waanu u yeedhaynaa, waanu weydiinaynaa beri kalena. Waxaan arkay 2 maqsin oo qabi ahaa oo la dhisayay xildhibaan intuu shir jaraa'id ku dhaca qabtay leh. Wasiir, shaqadaadii baa dayacan, markaasaad meel kale ka hadlaysaa. Wardee shirka jaraa'idyaa laysu marinay? Xildhibaano qaran iyo wasiir qaran baan aniguna ahay, dee qaran ahaan aynuu fikirnaan anigu qabaa. Waxaan ka codsaday warqadii laygu yeedhayay imikana madaxweynihi waa la siiyo, og baa la siiyey. Marka uu madaxweynuhu warqad soo qorayo, guddoomiyaha golaha wakiiladu kusoo hagaajiya, soo maaha dastuurku wuxuu yidhi way kuu yeedhi karaa, waa laysu yeedhi karaa, qoraalla waa laysu dirayaa xildhibaan. Laakiin lama odhan dee saxaafadda laysu marinaya. Waa kow, hadduu qof soo dacwoodo dee waad weydiin karaa xildhibaanku, wuu odhan karaa qofkaasaa kaa cabanaya, dadkaasaa kaa cabanaya, xafiiska inuu imu yimaado weeye, soo maaha. Haddii dacwadu intaasii dheeraatana, dee maxkamada qaabilsan u garnaqida dhisbiyuudka iyo ismaandhaafka. Laakiin waan u hoggaansanay sharciga iyo dastuurka, waxaan u imanay xildhibaan, waa hoggaansanaanta aan u hoggaansanay. Halkan waxaan ku hayaa, dee golaha laftigooda waa inuu isu sheegnay. Halkan waxaan ku hayaa warqad uu guddiyada midkood soo diray, wuxuu ku soo hagaajiyey agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkana midna og muu siiyey. Dee hadday sax tahay oo sharci tahay, waa sharci. Haddii aanay sharci ahayna, waa in si toosa loo wada shaqeeyo oo ugu yaraan uu og soo siiyo cidda la shaqeysa. Marka aan nambarkan kulahaa, dee madaxweynaha ay xukumaa, waa runtii madaxweynaha ay xukumaa, ugu yaraan waa in og la siiyo. Warqaddii imika laygu yeedhana og baa la siiyey. Taana intaasaa kaga baxay.
macallimiinta awoodaysa waa runtii laba boqol oo macallin baa la tababaray. Macallimiinta waxa loo tababarayay waa labadii tababare kale shaadka ay idinku sheegayay. Waxa loo tababarayay yaanu in la kordhiyo macallimiinta dadka muwaadiniinta ee xirfad macallimo haysta, laakiin ma yahayn shaqaalaysiin. Xilli baan waanigii kuu sheegayay kulahaa markaanu heergaraynano waxa iswaafaqi waaya duruufaha nagu xeeran iyo suu sharcigu sheegayo. Sharcigu wuxuu sheegayaaba horta in la xayeysiiyo shaqaalaha dowladdu advertisement lagu sameeyo. Sidaa awgeed wasiir iyo cid kale toona ma ballan qaadi karto hebelow waa ku shaqaalaysiinaya. Waa kow waxaan la rafaraynaa oo ay doodi in intaa ka taagan tahay waa ku tabareeri baa joogay intaasoo dhan soo qoriyay soo shaqaynayay tabareerigii sharcigiina hadday ku qoran tahay shaqaalaha waa la xayeysiinaya maxaa la yeelaya. Haddii ka 7 sano joogay dabeetana laga qaado bila xirfad baa lagu tartamaya ayaa qoonay. Ujeeddada koowaadna waa in ardayga wax la baro ee wasaaradda waxbarashada loo diray. Siday noqonaysaa tiibaaban xilbaan ayaaban madaxanuunkeedii aan la rafanaa state broad ugu qaadatay mid kale oo la tababaray looma baala qaadi karo, laakiin fursadda ugu horreysa ay aanu sii karno ee sharciguna saamaxayo hay-adda shaqaaluhuna ay nala ogoshay yes waa in la siiyo. Laakiin dee sababtii loo tababarayay ballanqaad shaqo ma yahayn. Kuliyadda waxbarashada ee cabyuud macallimiin baa ka soo baxda, kuliyadda waxbarashada ee hargeysa macallimiin baa ka soo baxda. Muxuu kaga duwan yahay ardayga lagu soo tababaray kuliyadda isagaaba lacag la geliyo maalgelin leh oo ay tahay inuu qaranka wax ku celiyo oo la yidhaahdo dee wax ku soo celi, laakiin inuu isla qofkii maalgelintaa la geliyey ka canuud ka dhigta iyo ka burca ka dhigta iyo ka burbura ka dhigtaaba lacagta iyagaa iska bixiya kan. Laakiin waxaa bixinaysa dowladda caawimo la siiyey Soomaaliland. De markaa waxaan filayaa in taa qof waliba arko inaanay suuragal ahayn, sharci ahayn, macquul ahayn. Laakiin dee tixgelintooda iyo mudnaantooda way leeyihiin oo waxay ku yeelanayaan xirfad macallimo ee lagu soo tababaray. Miisaaniyadda aan masxanay 2022 waxaa ku jiray dhismaad 1,600 kursi iyo 6 library 3 ka mid ah Hargeysa, Burco iyo Buurme. Waxaa qayb ahaan lacagtooda laga bixiyey miisaaniyaddii 2012-kii waxaana la dhagdhigay dabayaaqadii 2011-kii. Marka laga reebo saddexdaas library isku dhaaf saddexdaas library iska dhaaf in la bilaabay ilaa iyo maanta lama naadin qadaraa sii saxaysa markaas dugsi saddexda library ee Caynaba, Laascaano iyo Eelgaabo sanadkii tagay kalabar ayuu marayaa maanta wajuun ah jeli jirnaa. Mudane wasiir, goormaad bilaabaysaa dhismaha saddexaysa dugsi iyo saddexda library? haddana ilaa iyo hadda lama dhisin qayb ka mid ah suuqa jingadii waxaa qaatay ardaydii baa lacag soo guriyey qayb ka midna uu qaadan tahay waana muddo 3 bilood iyo dheeraad lana wasiin. Waa maxay sababta aad ilaa iyo kaadu silaadiin dugsigaas? Su-aasheeda u dambaysa waa ballamo aad u qaaday yaa waa ballamo aad qaaday oo aad fulin ilaa iyo hadda way tobankii bishii tobnaad saddexdeedii 2012-kii adigoo ka hadlaya qabashada ay sameeyeen ardayda dugsiyada Salaama waxaad sheegtay in laga bilaabo sanadka 2012-ka manhajka lagu dari doono maada la yidhaahdo taxfiidu qur-aanka si ardayda dugsiyada uga soo baxaa iyadoo qur-aanka xafisan yihiin ballanqaadkaas ilaa iyo maanta ku fulin ma jiro. Mana jiro dugsi qura oo ardayda loogu dhigo xifdiga qur-aanka. Xaflad ka dhacday xarunta wasaaradda waxaa ku sheegtay in laga bilaabo maanta oo markaa ahayd 12-bishii 5-2011-kii daabacaddii manhajka in laga wareejiyey shirkadda Heema laguna wareejiyey madbacadda qaranka. Laakiin ilaa iyo maanta bugaagtii waxaa daabacday shirkadda Heema iyadoo aanay jirin meel uu ku buray heshiiskii wareejinta daabacadda bugaagta ee u dhexeeyey wasaaradda iyo madbacadda qaranka.
bishii June 2020 waxaa sheegtay inaynu ardayda kusoo rogteen dariis cusub oo ka kooban midabada calanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Inkastoo ardayda qaar qaateen dariiskii cusbaa, haddana waxaad arkaysaa kuwo badan oo kale oo ay weli sitaan dariiskii hore, labadii dariisna aanay weli isdhexqaadin, taasoo ah falgoweyn. Mudane wasiir, maxaa sababay inay fuli waayaan afartaas qodob ee aan kor kusoo xusay? Maxaa se kalifay inaad ummadda ballan qaado ballama aan fulinin? Wabilaahi tawfiiq. Maxaad u bixin weyday qadaraasyada? Waxaan ugu gudbinay guddiga qadaraasyada, waxaan filayaa bishii saddexaad agaasimo guud iyo waalaysixi doonaa haddaan qabto. Bishii saddexaad baan filayaa inaan u gudbinay howlaha guud baana loo gudbiyey institutionkii u xil saarnaa, waan u gudbinay iyagaana leh awoodda xaysiid iyo kala saarista, laakiin anigu waajibkaygii waan ka gudan. Duufaano ayaa ka qaaday oog iyo iskuullo kaleba, waa run. Iskuullada markuu duufaanku ka qaado meel ama howl kastoo dhacda, sharciga waxaa ku qoran haddii ay $5,000 ka hooseysana way bixin kartaa wasaaraddu, haddii kalena guddiga qadaraasyada loo gudbinaya. Dabeetana taasi time iyo process bay qaadataa. Dee sidaa ay dhismihiiba sharcigiibaa dee la waafajinayaa. Sharcigu wixii uu waqti dib u dhac keeno, dee wixii waa sharci, lama gees mari karo. Tii ballanqaadka taxfiidul qur-aanka waa lagu dhigtaa iskuullo badan, weliba taxfiidul qur-aan marka la sameynayo marhis la dejiyo uma baahnee, dee kitaabkii qur-aanka ay noo yaalla. Kuwa oo public iyo private bale, marka xeerarka waxaa ku qoran 5 iyo 4 arday. Waan ku shaqaynaa majority-ga iskuulladuna waa lagu soo celiyey. Waxay naga gaadhay si aan u hirgelino arrintaa, qaarkood markuu space-kood u qaadi waayo temporary classroom inaan ku caawino waanu dhisno. Laakiin weli waxa kala badan awoodda iyo wixii sharcigu jideeyey. Laakiin dee ballamaha aad sheegaysa xildhibaan waanu fulinay intoodii badnay, hadday wax naga dhiman yihiinna waanu fulinaynaa. Tii madbacadda ayaa baa ku xigta. Tii madbacadda ahaa waa la wareejiyey, ofiisari baanu wareejinay. Madbacadda qaranku waxay noo soo qoray warqad ay leeyihiin intii aanu daabacan karno waanu daabacaynaa, intii aanaan daabici karina meeshi kale laga daabacayo waa noo ogole. Dee taasaanu ku soconanaa. Tii dirayska waa la mideeyey. 90% ama 95% iskuulada waddankeenu dirayskii la soo rogay bay qaataan. Laakiin markii uu sanad dugseedku bilaabmayey, abarkaambe markii la soo rogayba waxaa bilaabatay cabasho ah inay ganacsatadeena yidhaahdeen waan already waanu soo qaadanay dirayskii, waanu kusoo talagalay, yaanaan khasaarin. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashadu inay dib noogu dhigto. Waxaa kaloo jiray oon xisaabta ku darsanay waliyo hadduu jiro arday dareeskeennano aynu imika soo rogni gashan jiray, waayo dareeska qaar baaba dugsiyeed already gashan jiray, uu dan yar yahay dee kanaabu gashanaya. Laakiin hadduu ka duwan yahay uu dareeskeenna ka duwanaa oo uu isla kan isticmaali lahaa, miyaan ahayn inaanu fursad kale siino waar sanadkanna kiisii ha iska gashado aynu ogolaano. Laakiin 95% way gashadeen. Dee waxaan filayaa malcaamadaha iyo baa ka duwan oo dareeskaada gashadee, kuwa haddii aa aragteen waa laga yaabaa dee inay ay dareys kala gashayiin. Laakiin anagu iskuul kastoo tagaa wuu gashan yahay, wuu gashan yahay dareeskii. Intaasaan kaga baxay su-aalihii.